kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal meel kasta aad naga daawanaysaan kusoo dhawda warwixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray maanta taarikhdu waxay ku beegan tahay labada bisha agast labada kun iyo afarlaaatan qaybtan waa qaybta koowaad eewararka maanta waxanu ka eegi doonadi dlydmo madaxweynaha xukuumadda federaalk soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu markaasi dhisanayo ciidan u gaara n hubeyn beel u gaaraadab arrintaas ayaan markaasi falanqayn doona hadii allaydmo muddo sanad ku dhow waxaa la hadalhayay inuu madaxweyne xasan sheekh u jihaystay dhismaha ciidan beeleed u gaar ah liiskan oo ay dadka tiro kala duwan sheegayeen ayaa lambarka ugu yar ee la sheego waxa uu ahaa kun iyo shan boqoloo askari oo ah jubfada hoose ee madaxweynaha tuhunkii arintaas la xiriiray waxaa dhawaan kor u sheegay madaxweynihii horee ee soomaaliya shariif sheekh axmed mowduucan xasaasigaah wuxuu shariifka u kala qaaday saddex dhinac kuwaas oo kale ah kow qaabdhismeedka ciidanka oo loo dumiyey inay awoodda ciidanka cid gaara gacanta u gasho madaxweynihii horee e soomaaliya shariif sheekh axmed waxa uu sheegay in dhowaan la burburiyey qaabdhismeedkii ciidanka xoogga dalka sababtana wuxuu ku sheegay in ay tahay dhan shaqhsi ah iyada oo la raadinayo in awoodda ciidanka dad gaara gacanta u gasho burburinta qaabdhismeedka ciidanka xoogga dalka waxaa la sheegay inuu sidoo kale horey ugu gadooday taliyaha ciidanka xoogga dalka ibraahim sheekh muxiidiin labo is-hubeyn hogaamineed madaxweynihii hore ee soomaaliya waxa uu sidoo kale sheegay in nasiib daruro tahay in maanta lagu fikiro in hoggaanka dalka uu si gaara isku hubeeyo oo uu muujinayo damacah inuu ciidan wax ku haysan karo shariifka waxa uu sheegay inay dalka xukumi jireen jaranaalo ciidanka oo dhan iyo hubka oo dhan gacanta ku heyey kuwaas oo la ogyahay halka ay ugu dambeyn ku dhammaadeen saddex in ciidanka si siman loo qorin madaxweyne shariif ayaa sidoo kale waxa u sheegay in ciidanka dowladda federaalk soomaaliya si siman aan loo qorin waayahan dambe oo dad gaar ah loo badiyey tani waxaa daaha ka qaadaysaa tuhunkii ahaa inuu madaxweyne xasan sheekh si weyn u ciidameynayo reerkiisa hoose isaga oo qaba in qorre caaridiisa ku dheeraysto xukunka dhammaan arrimahan la xiriira in is-hubeynta hogaanka dalka in ciidankaas reer gaara loo badiyey askartii la qoray labadii sano ee ugu dambeysay iyo ina qaablismeedkii ciidanka loo dumiyey dana gaara oo awoodheeriya lagu raadinayo waxay dhammaan dadka soomaaliyeed hordhac ku siinayaan halka uu kusoo dhammaan doono xukunka madaxweyne xasan sheekh horey madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed abdulahi farmaajo ayaa sidan oo kale isugu dayay inuu ciidan isaga daacad wa samaysto si uu dadka ugu cabriyo xukunkana uga dheeraysto waa si hadalka loo dhiye wuxuuna ka faa-iiday eedda aan ilaa iyo hadda dhammaanin muqdisho dhexdeeda oo difaaca la kala xirtay oo dagaalna gashay iyo hal sanno iyo saddex bilood oo muddo kororsi ah haddana waxaa lsla eegayaa halka uu jidkan geyn doono madaxweyne xasan sheekh maxamuud dhinac kale qaybtan wxaan ku soo qaadan doonaa waxaa tan iyo markii la baahiyey wararka ku saabsan geerida hogaamiyihii garabka siyaasadda xamaas ee ismaaciil haniya oo lagu dilay magaalada teheraan ee caasimada iiraan isu soo taraya aragtida ay bulshada caalamka ka bixinayaan dhimashadiisa culimmada soomaaliyeed ayaa iyagana dhankooda ka hadlay iyagoo u arkaa in lagu gardarooday sheikh cali maxamuud xasan cali wajiis oo ah xokeyaha guud ee majmaca culimmada soomaaliyeed ayaa warbaahinta u sheegay in hogaamiyahaas gacan ka xaqdaran ay dhishay shekh caliwajiis oo ka jawaabaya dooda ah in uu ku jiray liiska argagixisada mareykanka ayaa sheegay in aanay xogtaas waxba ka jirin ismaaciil haniya waxaa loo yaqiinay hogaamiyaha guud ee xamaas ilaa iyo maanta ilaa iyo shalay oo ay kooxda ilaa iyo arbacadii oo ay kooxda xaqiijisay dalkiisa oo ka dhacay iraan madaxweynaha falastiin maxamuud cabaas ayaa haniya u magacaabay riisul wasaaraha sanadkii labadii kunlidii kadib markii xamaas ay ku guuleysatay inta badan koraasta doorashooyinka qaranka sanadkii labadii kuoakii waaxda arimaha gudaha mareykanka ayaa haniya u aqoonsatay argagixiso wuxuuna ku noolaa qatar dhowrkii sano ee uga dambeeyey sidee dilka ismaaciil heniya u saameeyey heshiiska xabajoojinta ee socday ismaaciil inta badan kama hadlaan هول جلدودا إسرائيل أنت بدن كم هاللان هول جلدودا دي بدأ لكن ويركن أي لقي جابا إنه راح أي قاب لم يدا هول جلك إسرائيل اللي جوب بيكس ذي الدفاع هو ذا إيران أجر كا حرمت هذا نوكلير كا أه نتنزا سجاي تبان أبريل دي راح إسرائيل أي لرهم هاي إنه يجنتالو كسوريدين مال كبحسن هو ذا إيران laakiin iyada oo faahfaahinta weerarka ay si tartiib tartiib a u soo baxayso iyo sidoo kale cawaaqibka siyaasadeed ee ka dhalan kara ayaa sidoo kale dood weyn ka taagan midda sehlahbo ayaa ah dhaawaca suurtagalka ah ee arintani u geysan karo dadaaladii jilacsanaaha ee xaba joojinta ahaa ee laga shaqaynayay muddooyinkii u dambeeyey ismaaciil heniya waxaa laga yaabaa inuu in aanu mas-uul ka ahayn dhacdooyinka maalinlaha ah ee dhulka gaza taasi oo qayb ka ah taliyaha militariga ee yaxya sinwar dabadal intaas anu kuso afmarn qaybtan oo markaasi ahayd qaybta kuwad wararka caalamka ee intiisa kale qaybtan kwad waxaynu ku eegeynay xaalada uu ka jiro dalka gaar ahaan madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo lagu eedeeyey in markaasi uu dhisanayo ciidan u gaara ee qaybta kale xigta ayaan u gudbi doonaa